magaalada garoow ee xarunta gobolka Nugaal waxaa maanta si rasmi ah uga furmay doona shirka madasha aragti wadaaga ee sanadlaha ee uu soo qaban qaabiyay maadka yaratay kaas oo lagu hadlayo xaaladda dalka Soomaaliya iyo sidoo kale doorashooyinka shir weynahan oo ah mid xasaasi ah ayaa waxa ka qayb galay ra'iisul wasaaraha ku xigeenka dalka qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedka dalka gudoonka labada aqal xubno ka mid ah musharaxiinta mucaaradka iyo ururada bulshada rayidka madasha aragti wadaaga oo qaadan doona muddo 13 ayaa waxaa sanadkan diirada lagu saaray doonaa sidii 2022 looga bixi lahaa ku meel gaarnimada iska socota si dalka uu helo dastuur dhameystiran doorasho qof iyo cod iyo sidoo kale nidaam federaal ah oo shaqeynaya sidoo kale madaxda ka qayb galaysa shirkani sanadlahan oo isugu jira mucaarad iyo sidoo kale muxaafid ayaa waxay xalay yeesheen kulan hordhac ah oo iskaga wareysteen dhinacyadaasi ciidamada ammaanka magaalada Garoowe ayaa sidoo kale adkeeyay ammaanka magaaladaasi oo la ciriciraysa mas-uuliyiin kala duwan oo ka qayb galaya shirkaasi waa sanadkii ugu horeeyay madaxa aragtidaaga sanadlaha ee macadka heerjeej lagu qabanayo gudaha dalka Soomaaliya iyadoo markii hore lagu qaban jiray dalka jamhuuriyadda Jabuuti Hamza Talha Star TV.